Assalaamu calaykum walaalaha sharafta badan kusoo dhawaada channelkeena Hooyo Homeschool. Waxaan idiin soo saarnay buuggan Baro Aas-aasiga Islaamka. Waa buuggeena cusub. Buugaag aad iyo aad u muhiim ah caruurteena si ay ugu fududaato waxbarashada diinta Islaamka. Marka waxa aan xooga saarnay inaan soo saarno buugaag af Soomaali ku qoran caruurtana diinta Islaamka ku baran karaan. Marka buuggan Baro Aas-aasiga Islaamka waxa ugu talagalna caruurta luqadeena hooyo inay ku bartaan aas-aasiga diinteena. Sida buugaagteena kaloon soo saarnay Baro Shanta Tiir ee Islaamka iyo dhalashada Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Linkaasna hoosan soo dhigi doonaa insha Allah. Hadda buuggan aan u gudagalaynaa waxaa loogu talagalay caruurta 4 sano ka weyn. Marka insha Allah waxaa idin sharaxayaa waxaa loo baahan yahay buuggan iyo Velcro dots. Velcro dots waa midka hadda u jeedaan suuqa laga helaa iyo online-kaba. Marka linka waa idin soo saari doonaa. Marka sida loo isticmaalo waa sidaan. Marka qaybna waxaad ku dhajinaysaa buugga, qaybna waxaad ku dhajinaysaa cunuga waxbarashadiisa. Marka sidaas la isku dul saaraa insha Allah. Haddii aadan kaas heli karin waxaad raadin kartaa blue tag online-kana waa laga helaa, suuqa caadigana waa laga helaa. Linkan hoos waa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Marka sidaas uu eg yahay. Marka meeshii aad doonto inaa wax aad ku dhajiso ku dhajin kartaa. Marka insha Allah linkan hoos waa idin soo saari doonaa. Marka buugga haddii aan hadda kala furno insha Allah waxaan rabaa inaan idin sheego haddii aad ka hesheen hawsha aan hayno Hooyo Homeschool nala socda nala soo xiriira nasoo follow gareeya insha Allah Instagram, YouTube, Facebook. Qofka kale u baahana email noo soo diri karaa insha Allah oo su'aalo qaba ama rabo in wax kale looga jawaabo. Marka Hooyo Homeschool thumbs up na taageera insha Allah waa mahadsantihiin. Marka buugga hadeer waxaan ka tusayaa meeshaan link gooniyaan leenahay. Linkeena marka taabatid shopkeena aad imaanaysaa iyo alaabaheena oo dhan buugaagteena oo dhan arki kartaa. Marka buugga hadda meeshaan uu ka bilaabanayaa uu cunuga meeshaas oo magaciisa ku qoranayaa, da'diisa iyo niyadiisa waa maxay. Dhinacan kale buugga waxa ugu talagalnay waalidiinta inay ka akhriyaan sida buugga loo isticmaalayo insha Allah. Marka waxa ku qoran buugga meelaha loogu talagalay waalidka inuu ka caawiyo meelaha ku qoran maqasta inuu cunuga u dhiibo si uu cunuga ay u noqoto activity. Marka buuggan oo dhan waxa way activity uu ka samaysan yahay iyadoo diintana la baranayo haddana la baranayaa sida loo jari lahaa wax sida wax la isku dhajin lahaa sida loo fakari lahaa. Marka waxbarashada oo dhan waa cunuga lagu caawinayaa. Marka ku celcelin badan ay u baahan tahay in diinta la barto si fudud oo ciyaarna ay ku jirto insha Allah. Dhinacan hadda u jeedin 5 tiirood oo kooban ayaa ku qoran. Marka cunuga markuu baranayo meeqa tiirood waa Islaamka waa 5 waa shahaadada, salaada, zakada, soonka iyo xajka. Dhinaca kalena warqadda waxaa ku qoran iyadoo faahfaahsan 5 tiirood oo faahfaahsan. Buugga gadaashiisa isla sidaan oo kale ayaa ku qoran waa meesha loo isticmaalayo maqasta in lagu soo jaro. Dhinacan haddana waa 5 tiirood oo haddana qaab kale loo qoray loona sawiray isla sidii oo kale haddana gadaal way ku qoran tahay way ku sawiran tahay. Markuu gaaro haddana dhinacan waxbarashada dhinacan haddana gadaal uu ka raadinayaa ka bacdi haddana uu isku keenayaa activity-ga oo dhan waxa way ku celcelin. Marka wax lagu celceliyo waa la xasuustaa. Marka caruurta waxay u baahan yihiin dhiirigelin badan inaan siino inaan ka caawino diinta inay bartaan. Marka buugga intuu ka kooban yahay oo dhan oo horeeya inteedii kalena gadaal ay ku qoran tahay oo maqasta sidaas u dul saaran tahay. Meelaha maqasta dul saaran tahay waa in la jaraa. Marka hadda xaggan aniga jari doona insha Allah.
shahaado aad u jeedin dhinacayga bidixda waxaa waaye cunuga markuu dhameysto buug oo dhan wuxuu heli doonaa shahaadadaas marka magaciisa ugu qori kartaa waa ugu dhajin kartaa qolkiisa si uu dhiirigelin badan uga helo inuu waxbarashada jeclaado wax kastoo shahaado loo helo dhiirigelina laga helaa insha Allah marka hadeer waxaan idin jari doonaa qaabkii aan u isticmaali lahayn aan idin tusaaya insha Allah waa mahadsantihiin walaalayaal waxaan rabaa inaan idin soo xasuusiyo subscribe iyo comment iyo share iyo like noo soo saara insha Allah waa mahadsantihiin bugaagteena waxaa laga helaa Amazon-ka wadan kasta oo Amazon-ka ka shaqeeyo Europe iyo America Canada Amazon-ka wuu yimaadaa wadamaduna Amazon-ka imaanaynin walaalaha jooga oo raba buugaan email ha noo soo qoraano ama comment hoos ha noogu soo qoraano nala soo xiriira insha Allah sida idinku caawin karna inuu idinkugu yimaado waa idinkala shaqeyn doonaa insha Allah mar walba waxaa muhiim noo ah awlaadeena sidii aan wax ku bari lahayn inaan annaka aan ka shaqeysano inaan annaka aan ku dadaalno annaga aan u diyaarino wadamadan kale markaan joogno luqadaha kale iyo waxbarashada kale aan xooga aad u saarnaa marka waalidiinteena Soomaaliyeed waxaan inta ugu fududeynay bugaagta inay gadan karaan iyagoo gurigooda jooga loogu keenayo markaan caruurtooda ay baran karaan waalidiin badanaa jiraan caruurta si ay wax ugu sharaxaan ay rabaan oo fudud marka waalidiintaas oo mataqaanaa nala soo xiriiray oo aadna ugu faraxsan hawsha aan hayno ilaahay khayr ha siiyo ayagana maasha Allah feedback badan ay nala soo wadaageen Instagram-keena waad ka arki kartaa buugeena barashanta tiire islaamka iyo dhalashada Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam waxaa kaloo kuu sii dheer inaan u hayno caruurta jadwaladaas oo ka fududeynaysa waalidiinta iyaga caruurtaba siday u dhaqmi lahaayeen siday maalintooda ay maxay qabsan lahaayeen because wax kasta waa planning soo maaha shantii xaba hadda waa jajaray hadda waxaan isticmaalayaa kooladan waxaa loo isticmaalaa si ay uga caawiso inayna warqadda naga halaabin xabadana sameeyay ku kala sameeynaa marka hadda alxamdulillah shanta xabo waan jarjaray waana ku dhajiyay kooladii sidan waxaan u sameynaynaa si aysan nooga halaabin waraaqada si aan waqti dheer u isticmaalno buugga caruurtana ay ku noqnoqsan karaan ku celceli karaan waxbarashada marka kooladan waa qof kasta guriga way u taalaa kooladan marka waa jaraysaa waa ku dhajinaysaa haddii aa haysatid laminatorna hoos aan soo dhigi doonaa waxaa waaye mashiin yar oo warqadiyo sidaas la wada gelinayo oo wax loogu talagalaya sidaan oo kale ay ku dhexgelayso hal mar marka ka dhex bixi kartaa halka warqad hadda laakiin tartiib u jaraysaa tartiib u la ekeysiinaysaa qaabka marka hadda waxaan sameynaynaa buugiya u noqonaynaa hadda waa kana waxaan maraynay islaamku wuxuu ku dhisan yahay 5 tiir marka cunugaaga u sheegtid islaamku wuxuu ku dhisan yahay 5 tiir marka midda koowaad waa shahaadadana marka meeshaan ay kugu qoran tahay ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah marka hadda cunuga waxaa leedahay kan soo qaad haddii aa haysatid velcro dots kiyaan kuu sheegay hadaaye xabadna waxaa ku dhajinaysaa buugga xabadna waxaa ku dhajinaysaa dhinaca kale waxaa ku dhajinaysaa shahaadada marayna mahna marka dhinacana ugu dhajinaysaa marka hadda wiil cunuga uu isku raadin karaa shahaadada inay shahaadada leedahay sidaas oo وجده هذا اسكو دجيه marka kulli sidaas ku sameeynaa hadii ilaahay yiraahdo saakada
okay so hadda waa sidaas waa dhameeyay ayaga dhan oo ku dhajiyay marka shahaadada salaada zakada soonka iyo xajka so buugana ma jeexmaayo cunuga wuxuu ku baranaa bahashi waraaqadii markaa wasaqoobayso marka sidaas waa insha Allah marka qofkii aan heli karin velcro dots waxaan u hayaa blue tag dukaan kasta lagu gadaa dukaamanka lagu gado alaabta office-ka mararka qaar supermarket-ka taala wadanka joogtid magaciisa le ina u raadidid le waaye laakiin UK marka degan tahay waxa la dhahaa blue tag so waxa leedahay waa sidaas u kala goynaysaa in yara ka goynaysaa inna waxa ku dhijinaysaa markaas so hadda daadan kan haysanin oo kale in waxa ku dhijinaysaa buuga in buuga ku dhijinaysaa hadda hoos dhinaca uga dhijinaysaa si aad aragtiin marka hal dhinaca kalena marka waxna ma loo baahno kana ilaan inta kugu dhagan marka hadda sidaas aad ku isticmaali kartaa soo hadda buugu kugu dhagan yahay mana ka foqaayo cunuga markuu haddana baranayo waxbarashadii uu ka fujinaa hadhooti marka lagu noqonayo hooyo shanta tiir islaam meeqa waaye shanta tiir islaam waxay ka kooban tahay shanta tiir islaam cayaar camal uga dhigaysaa soo hadda cunuga uu soo qaadanayaa waxa waaye shahaadada ku dhajinayaa salaada ku dhajinaya soo hadaadan velcro dot haysanin kana u isticmaali kartaa hal dhinaca uga dhajinaysaa markaasna salaada ku dhajinaya marba waxa heli kartid insha Allah marka waxaan u maleynaa hadda inay tahay in la fahmi karo sheekada idin sheeg waxaan rajaynaa walaalayaal intaas inaa fahanteen haddii aad su'aal qabtiin comment hoos iigu soo qora like subscribe share waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh